داوود يا لما دغيستيال مر لبات يا برنامجكين صراع الصومالي سو دوينتي امل كيسه ان وحان ان دونينا ان ارين ير كوسو غبغبينو هورتا اني او كا وكيله دما شقالها تي في كلسن تي في ميل كاست اي جوغان امينا احمد دمان تيو ايا وحان غودوسينيا هدي ديغو قيمه بدنيد اي ان غودوسينو ولا شين امل كيسه لغو special guest but hey we are قيمه على الله هي كلسن تي في ايوا حالك انه كنت ويلكم امل تو ذا كلسن تي في وكيغا واركيسان اصحابته كل واحد خاصه بانو انو هرينيا ان شاء الله تعالى اصحابته هلكا سو بينا غلو عني دونتا يدونا ان احمد انا حكا كسو بلابو قبل قبل برنامج كنت فوقنا يا سلامي سا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته marka ugu horeysa in waxaan salaamayaa waalidkayga ugu qaaliga ah waxaan salaamayaa haaskayga nasra abdullahi abdi haaj umar ina abdullahi jawan ee labadeeda caruura jamiila iyo amin waxaan salaamayaa inantayda ee hargeysa joogta ahlaam iyo hooyadeed waxaan salaamayaa walaaladeeda halkan ila jooga walaalkayga denmark jooga walaaladeeda hargeysa jooga iyo ehelka meel kasto ay dunida joogan aad baan u salaamayaa waxaan mar labaad ku celinayaa amal oo walaashay qaaliya waxaan leeyahay ku soo dhawow insha Allah si khair leh kuugu dhacdo programyadaada waan sugeynaa in waanaanu ku taageersanay waanaanu ku sii taageerinaa insha Allah si in abdi goodna waan u mahad celinayaa opportunity ga in amina thank you very much it's pleasure to meet with you thank you amina كفايده في السلام يا سلام عبد قال هرتو مركا روحا سلام يا كلسن تي في ان لي هي ثانك يو فيري ماتش لو انت سو دو ويسن عبد قال سيجاره اي كو سلام يا ولا شيء ارجع لها هي امال كيسه وحن كل هي كسو دو كلسن تي في لا هي وحن كبر يا سدا يو سي كبدنبا يا برامجاد وحد سو ودو اول يور فانز ذي ويتين دابا ما شاء الله اول ان شاء الله ان شاء الله امل عبد قال عبد قال هي ستا كي قال ستا يا سلام يا marka ugu horeysa aadan ku salaamay abdul allah yaasik allah yaasik waxaan salaamay labadooda waalid oo adduunka ugu jecel hooyadii seenab abdul cilmi aabahay kaysa abdu oo labaduba london ila joogan allah hadaayo umrigoodan hay dheereeyo waxaan salaamay kale in caruurtada adduunka ugu jecel afarteeda caruur waa guuleed waa seenab waa aadam waa xanaan waxaan salaamay dhamaan asxaabteeda adduunka ugu jecel ugu horeysa aamini asxaabteeda barnaamijka doorka weynkii kala qayb qaadan jirtay waxaan salaamayaa kale dhamaan taageerayaasha barnaamijka doorka haweenkii wax rag buu noqonayaa door haween ma jiray imkan rag baan ku soo darayaa dhamaan waxaan salaamayaa waxa isaga wali magac cusub leh magac cusub loo adag leh waliba magacana maskaxda ku waxaysa cabdi good waan kaga gacanka walaal yaasi een waxaan salaamayaa dhamaan ummada muslimiinta ee meel walba dunida joogta ee soomaaliyeed aan jecelahay adduunka daafisa aad iyo aad anigii taageera in badan ay la soo shaqeeyay asxaabta facebook aan salaamayaa asxaab gaar oo qalbigeyga iyo maankayga ka maqleen baan salaamayaa oo talada ila wadaaga oo barnaamijkayga ka dambeyn jiray kuwa ay caawin jiray waxaan salaamayaa kale wax walba gabadh walba soomaaliyeed oo barnaamijkayga la qayb qaato dhibaatooyinka soo bandhigtay oo ii quudhay walaalnimo in aan anigu sirteeda banaanka aan u soo saaro oo wajigeeda aan qariyo oo aan sirteedana u hayaa intaan dhimanayo waxaan diin sheegayaa dumarkii soomaaliyeed ee barnaamijkayga ka soo qayb galay haddii dumar dhibaatooyinkooda la soo dhigay banaanka ama laga noqdo makhruuq ama laga noqdo jalas walaal aan ku deyn ilaahay qofka xun waayo qofka xun ilaahay baa lagu daaya lagama hadlo hablihii ii soo wada bandhigay barnaamijyadana ilaahay waxaan uga baryaa guul ilaahay waxaan uga baryaa walaalo inuu qof walba ilaahay meeshu ka iilan yahay ka caawiyo wuxuu baahan yahay ilaahay siiyo soomaalina ka wada dhigo qacan qura oo isjeclaano walaalayaal oo dadka weyn la yaabeen aan iska deyno waxyaabaha la yiraahdo qabyaaladda iyo qabiilka iyo aqal xumada aynu ka faa'iideysano qofka cilmiga leh wax garanaya rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam بلغ عني ولو ايه كلمه قرا يعني كده ما كان دوني انما المؤمنون اخوه ان نكون ضد ولا لا اسكو ودا كوبن ارد بدين سلامي وحن مره كلا سلاميا ورك با سو غليه مامولكا كلسن تي في با سلامي وحن ولا لغول يا تي في غينو الله سبحانه وتعالى كدغو تي في دا تي في دا او سريا وحي سبنا كوسو كردان يا انجينيرو هلكا فديا كلتون با سلاميا صاحبته كلتون برامج قرا بان سو ودا هدو سيده يا دمانتي شقالو دما سلاميا انا ودا جعل او امل كيسا وينو احد دمبه عبد الله أنا وأنا واحد دوني أنا سوق بقبيل لكن ده أنا هل سلام أيه
waan leeyahay daawadayaal kadaba iyo kulan xiis leh nabadgelyo